بقرآني فيشرق صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني أسير بدرب قرآني ربيعي أنس أيامي صديقي بوح أحلامي شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي ربيعي أنس أيامي صديقي بوح أحلامي شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت مع القرآن اهتديت فيشرق صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني أسير بدرب قرآني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم إخوتي الأعزاء ودرسيني أفراد تفسير القرآن الكريم كان وحكى بالله يا عشر كانوا مان عاوة سورة الله إلى سورة البروج البروج وجمع برج إريق برج أو مفرد أهبا بروج لغو جمعية وحاني سورة وغو جرتا dhaar ilaahay uu ku dhaaranayo buruujta iyo samada buruujta leh buruuj ama burji af carabiga waxay ku yiraahdaan waa fooqyada dhaadheer ee mandaradaha ah ayaa horta burji la yiraahdaa samada inaga sarreysa buruujta ku taala laba macno ayay culimada tafsiirku ay ku xambaaraan bacdu ulama waxay yiraahdaan xidigaha waaweyn ee wareega oo barigii la hore la oran jiray 7 sayaaraad la oran jiray waagii dambana laba dambe la ogaado 9 sayaaraad la yiri maantana cilmiga casrigii uu ogaado ilaa 12 wareeg maxaan ku dhaa xidigaha waaweyn ee wareega lagu tilmaamo hadduu cilmigu soo durkana laga yaabo in qaar kale la iktishaafo xidigaha waaweyn ee wareega cadceedu ka mid tahay ayaa buruuj la yiraahdaa bay yiraahdeen culimada qaarkoodna waxay yiraahdeen waa meelaha ay ku hoydaan xidigaha waaweyn ee wareega waa jabadka ay degaan xidigaha waaweyn ee wareega oo sida buruujta oo kale iyo fooqyada oo kale ah tusaale ahaan cadceedda waxaa la yiraahdaa 28 manzil ama 28 guri baa samada uga samaysan guryahaas ay u kala hoyataa 13 cishaba guri bay ka guurtaa guri kale ay ku gaadhaa waana sababta dhalisaba yiraahdaan afarta xilliya aynu naqaano gu iyo jilaal xaga iyo dayr manaasisha ay u kala guurguurayso oo wareegeedu wuxuu noqonayaa 360 maalmood iyo maalin rubceed ayay wareegeeda ku dhamaysataa dayuxuna tusaale ahaan
8 burji baa ugu yaala ama 8 fooq baa ugu yaala samada habeenkiiba ma 24 saacba hal meel laba guri buu u kala guuraa kuwa kale wareegaana guri caynkaas oo kala ah ayay leeyihiin guriga cadceedda laxaadka weyn ee dhulkeena intaasoo 100 oo kun oo jeer ka weyn hooynaya asaga mucjiso ah marka ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta indheheena wuxuu u laalayaa samada wuxuu leeyahay cilmiga samada iyo xidigaha ajaa'ib waaweyn baa ku jiro oo aan ku dhaaranayaa dhageysta qaala allahu tabaaraka wa tacaala markuu ilaahay dhaarto rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xigsiinayaa qiso la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan oo soo martay dadkii muslimiinta ah qaar ka mid ah qisadaas waxaa dhaliyey nin boqorahoo gaaloo ilaahnimo sheegan jiray oo gobolka najraan ee iminka sacuudigu u taliyo oo dhinaca waqooyiga soo xiga oo markii horena yaman baa u talin jirtay waxaa la odhan jiray duunawaas ayaa boqorkaa la odhan jiray qabaa'ilka ximyar la yidhaa ee carabta ah ayuu ka dhashay waana qisada aad ka heli doonto kutubta xadiidka muslim iyo kayrkii wiilkii yaraaye ee u dhaxayn jiray sixiroolaha iyo zaahidka ee markii dambe dhafoorka laga toogtay ee inta qowmkii rumeeyey ilaahay la soo ururshay sakadaha dhexdooda waraarka laga jeexay ee dabka lagu oogay muslimiintiina iyagoo nool dabka lagu daadinayay sida maanta ka dhacda barmo oo kale aynaan ka warhaynin dad muslimiin oo nool baa iyagoo nool dabka lagu gurayay sababta loogu gurayayna ilaahay baa ka warrami doona kuwii sidaa falayna ilaahay jawaabtuu mariyey ayuu tilmaami doonaa intaa marka aynu ka gudubno wuxuu ilaahay suuradda kaga warramayaa labada dariiqee la kala hayaa halkay ku intihoon doonaan dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilkii halkay ku afgo'aan ay ku soo afmeeraan ayuu ka warrami doonaa ilaahay tabaaraka wa tacaala kuyuuga markaa halkaa maanta laga sii qabsanaya labadaa dariiq midna jannadu ku afgo'aa midna naartu ku afgo'aa mid walba abaalkiisana waxbaa laga tilmaami doonaa qaala allahu tabaaraka wa tacaala ilaahay wuxuu yidhi wasamaa'i samadaan ku dhaartay daati lburuuji u saaxiibka ah fooqyada waaweynee xidigaha wareegaa u hoydaan walyowmi almawcuudi waxaan ku dhaartay maalinta loo ballansan yahay maalinta loo ballansan yahay waa maalinta qiyaame ayaan idinku dhaaranaya washaahidin mid shaahida oo wax arka wamashhuudin iyo mid la arkayaan idinku dhaaranaya washaahidin kii wax arka wamashhuudin iyo ka la arkayo shaahidku waa alleh mashhuudkuna waa addoommaha shaahidku waa nebi moxamed mashhuudkuna waa ummaddiisa shaahidku waa maalinta maxaanku idhahdaa jimcaha mashhuudkuna waa maalinta carafo intaba la yidhi waxaan idinku dhaartay saddexdaa masale culus baan ku dhaartay waxaan idinka warramayaa qutila waa la nacladay asxaabu lukhduudi kuwii waraarada iyo jeexjeexyada weyn qoday ukhduud waxaa la yidhaahdaa jeexa weyn iyo waraarka weyn ee dhulka laga dilaaciyo qutila waa la nacladay ibnu cabbaas radia allahu tacaala canhu xibra alumma wuxuu isagu odhanayaa haddaad qur'aanka kariimka ah ku aragto qutila waxaad ku macnaynun lucina waa la nacladay qutila alkharaasuuna iyo wixii la mid ah ibnu cabbaas baa sidaa leh qutila waa la nacladay asxaabu lukhduud kuwii waraarka qoday ee waraarka jeexay qutila waa la nacladay asxaabu nnaari dadkii naarta oogay naartii daatilwaquudi xaabada iyo shidaalka u saaxiibka ahayd oo asxaabulukhduudkan ka beddelay qutila waa la nacladay asxaabunnaari kuwii naarta ehelkeeda ahaa ee naarta shitay naartii iyo dabkii daatilwaquudi xaabada iyo shidaalka u saaxiibka ahayd kuwii xaabada intay ururiyeen naarta ka oogay ee shidayna kuwaa weeyaane waa la nacladay cid wakhti bay nacladi ku dhacday hum iyagu qucuudun ay fadhfadhiyeen calayhaa ee cala annaari naarta markay huriyeen ayay haddana sidii bandhig intay sameeyeen bay kuraasi dhigteen oo naarta dhinaceedii bay fadhfadhiisteen
wahum iyagu maxay kuraastan meesha u soo dhigteen maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina dadka ashahaatay ee mu'miniinta ilaahay rumeeyey bay shuhuudun daawanayaan waxay ku mabsuudayaan qaraxa maskaxda muslimiinta markay dabka ku ridaan iyo uumiga ka baxaya muslimiintaasay iyagu ku mabsuudayaan oo waxaa ku dhacay marad ay ku yani amraadda nafsiga ee bini'aadmiga qaar ku dhacda waxaa ka mid a inay ku raaxaystaan mashaqada iyo dhibta bini'aadmiga wahum iyagu markay kuraastaas soo dhigteen ay fadhfadhiyaan calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun way daawanayaan wamaa naqamuu wax allaaliya wax lagu dhaleecaynayaa ma jiro minhum muslimiinta la shidayo wax allaaliya wax eedahoo loo hayaa ma jirto ilaa aan ka ahayn an yu'minuu intiqaamka naqmigu waxa weeyaan waa dhaleecayntiiyo eedayntaa naqmi laydha wamaa naqamuu maku eed kaloy sameeyeen iyo dembi ay galeen oo eed looga dhigay ma jirin minhum muslimiinta dabka lagu guray eed lagu oogay oo lagu maxkamadeeyey ma jirin ilaa aan ka ahayn an yu'minuu inay rumeeyeen baa eed looga dhigay bilaahi alle allihii alcasiizi awoodda badnaana xad ka adkaan karin alxamiidi ee la mahadiyo ilaaha awoodda badan ee la mahadiyo inay rumeeyeen baa dembi noqotay baa ilaah yidhi alladii allihii inay rumeeyeen lahu isaga uu u sugnaa mulku samaawaati waalardi lahaanshaha samada iyo dhulka samooyinka iyo dhulka allaha iska aanaystee iska leh allihii lahaabay rumeeyeen baa dembi noqotay wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shahiid wax kastoo uunka ka dhacaya ilaahay wuu arkayaa maalintaana wuu u hiilin karay muslimiinta dabka lagu shidayo waxaa cashar looga dhigayay ummadda muslimiinta ahee ka dambaysa in la tuso inay diintu ka qiimo badan tahay adduunka iyo naftaba oo adduunkan ay soo mareen dad naftoodii u huray towxiidkoodii iyo waxay aaminsan yihiin taasaa markaa cashar laynooga dhigay in badanna in loo gargaaray muslimiin ilaahay dartii loola collaytamay iyana soo aragnay oo muuse iyo fircoon yaa guulaystay muusaa guulaystay oo ka tiro yar nebiyullaahi maxaanku idhaahdaa huud iyo qowmkiisii yaa guulaystay nebi huud nebiyullaahi yuunus iyo qowmkiisii yay guushu raacday nebiyullaahi yuunus nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii quraysheed ee gaalada yay guushu raacday nebiyullaahi moxamed dhinaca kalena in laystuso oo mar walba guul joogta iyo lama fila yani in la fisho maahane mararka qaarkoodna dhinaca kale inay u dhici karto ku xisaabtama weeyaan ilaahay markaa xaaladaasi socotay wuu arkayey kullu shayin shahiid wax kastana ilaahay wuu arkayaa haddaba ina aladiina kuwa fatanuu jirrabay ee imtixaamay almu'miniina mu'miniinta imtixaankaa adag soo mariyey والمؤمنات هبلها مؤمنات كامتحان كأي جرب كاكوا أجيستي ثم دبادنا لم يتوبوا أن كتوبة كينين وانكسر نقنن فلهم وحيليهن عذاب جهنم عذاب كجهنم أي أهل كده هليان ولهم وحيليهن عذاب الحريق جبشدة عذاب كده أي جلي دونان الحريق وجبشدة عذاب كده أي جلي دونان كوا مسلمين تجبي إن الذين كوا آمنوا إله رميي وعملوا الصالحات عمل صوبنا الراعشي لهم وحي يقول ليهن جنات جنوين إيابيرو تجري أي قلقليصو من تحتها هوستيدا الأنهار وبيال جنوين أي وبيال قلقليان بالغو أبال مرين ذلك الفوز الكبير هودا ملآن ما انت ييكو هوس مرين هداد إن ليبان أد أحنقل تاقيسو ذلك كاسبا الفوز الكبير ليبان توين كما دنبايستي وإنات شندا قيب كهشو شندا سو عرضها كعرض السماء والأرض عرك إيانولك والله اسبربر لغيو كوين أيي لأكتي هداد بقعد كويدو الله إليه ما أنت أديك خساري إن الذين كوي إن بطش ربك قبشد إلى هاجو لشديد لو والله بان كدارته وي أدكتاي إلهي مركو قوم قبتو قبشدي سلغا مفكدو وي أدكتاي إنه هو
innahu isagu oo alle ah huwa isaga oo alleheenna ah waa ku celis yubdi'u isagaa hindisaha hore iskale markuu shay abuuraya meel la kama qisho meel la kama soo dheegto hindisaha ugu horeeya isagaa ilaahay hindiso injineerkiisa ah innahu alle huwa isagu yubdi'u isagaa badca oo bilaaba shayga la bilaabayo wayuciidu isagaana soo rogaal soo celin doona shayga uu rabo wa huwa ilaahay alghafuuru saamaxaad badana weeye ilaahay addoonkiisa hadduu kun iyo lag jeer addoonku uu ku gafo rabbi xuduuddiisa ilaahay dayrin maayo maalintuu towbo keeno ilaahay waa ka aqbala almajiid ilaahay waa ilaah majiid ahoo ammaan iyo sharafba ehel u ah facaalun waa u falid badane aad buu u fali karaa ilaahay wuu fulin karaa limaa yuriidu aad buu u fuliyaa oo uu u sameeyaa wuxuu muraado wax allaaliya wax carqaladayn kara muraadkiisa lama arko hal ataaka xadiidu اljunuud inama ku soo gaadhay warkii laga sheegay ciidamadii isbahaysatada ah oo aan u jeedo fircawna wa hamuud fircawn iyo hamuud warkoodii ma haysa sidii ay ku dambeeyeen iyo cidhibtooda haddaad taariikhdaa hayso allay leeyahy ilaah ma caasideen iyadoo warkaasi yaallo bal iska daaye iyadoo xaaladihii dadkii hore sidaa lagu falay bal iska daaye aladiina kafaruu kuwa gaaloobay maanta nooli fii takdiibin weli waxay ku jiraan beenayn ay ilaahay awooddiisa beeninayaan taariikhii horena way akhriyayaan haddana awoodda ilaahay way beeninayaan wallaahu ilaahay min waraa'ihim xagga ka horaysa muxiidun ilaahay isku weer buu ka hayaayo ilaahay wuu ka wada warhayaa dhan walba ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka soo koobay kama baxsan karaan ilaahay dhankay u cararaanba muxiid ilaahay wuu cunaqabateeyo wuu ka warhayaayo wuu isku wareeji bal iska daaye huwa qur'aanun majiid aayaddanna waxay macnaynaysaa qur'aankan iyo karaamadiisa iyo sharafta ilaahay agtiisa uu ku leeyahay bal iska daaye huwa qur'aankan ina hor yaalla maanta qur'aanun waa qur'aan la aqriyo majiidun oo ilaahay agtiisa sharaf ku leh fii lowxin wuxuu ku daabacan yahay loox yacni la yidhaaho maxfuud lowxlu maxfuud meel la yidhaahdo waa diiwaan ilaahay leeyahay oo samaawaadka carshiga hoostiisa yaalla oo maalintii ilaahay uunka iyo adduunyada uu bilaabay ilaa intay dhammaan rabto wax allaaliyo wixii dhacdooyin dhici doono oo dhan baa ku qoran haddaad is odhan lahayd oo buugga ilaa dhacdooyinka iyo tirada caleemaha geedaha iyo ciiddeennan inta xabadood ciidda dhulka yacni taalla inta xabadood ay tahay iyo dhibcaha samada ka soo degaya iyo inta sanku neefle la abuuraya iyo inta dhimanaysa talow buugga qaadaya baaxad weyna maanta waan ku fahamsiin karaa shalaysa maya maanta waxaad haysataa jib yaroo intan la egoo halkaa ku dhex jira oo wuxuu kuu qaadayaa ilaa iyo intaasoo kun oo muxaadaro kuu qaadaya waa wax yaroo aan culays badan lahayn oo lagu odhanaya intaasoo gb buu ka samaysan yahay markaasaa macluumaadka iyo dhacdooyinka aad ku duubto oo dhan igadaa ku odhan maayo insaankiibaa waxaa yaree qaradaa leh abuurtay oo samaystay fa kayfa rabu اlcaalamiin ilaahayna maxaad u filaysaa ilaahay tabaaraka wa tacaala shay kasta oo adduunyadan dhici doona wuu sii qoray wuxuuna ku qoray buug iyo lowxulmaxfuud wax la yidhaah buu ku qoray ilaahay baanu agtiisa yaalla suuratu linshiqaaq suuraddan suuratu linshiqaaq baa la yidhaahdaa waana maki aayadaheeduna waa 25 aayadood suuraddu dhaar bay ku bilaabaysaa waxay kaloo ka warrami doontaa waayaha ina sugaya iyo aakhiro iyo sha'nigeeday wax ka sheegi doontaa waxay tilmaami doontaa bini aadmigu markay qiyaamaha yimaadaan qaarna kitaabkooda in midigta looga dhiibi qaarna bidixda looga dhiibayo taasuna astaan ay u tahay ninka guulaystay iyo ninka hoogay ayay tilmaantooda tahay qaala allahu tabaaraka wa tacaala ilaah baa wuxuu yidhi idaa goorta assamaa'u samadan idinka sarraysaa inshaqad ay kala qarqarraranto markay kala dildillaacdo waa waayo sugaya samada qiyaamahana iska leh
waayaha culayskiisu wuxuu keeni doonaa samadu inay dildillaacdo maalintaas samadu ay dildillaaci doonto waadinat way maqashay amarka ilaahay waadinat way maqashay min aluduni bay ka timi waadinat way maqashay lirabbihaa rabbi amarkii uu siiyeyna may dhega adkaanine amarkaa way qaadatay samadu waxuqat xaqna waa loogu leeyahay inay samadu amarka qaadato xaq baa loogu leeyahay sababta oo ah markuu ilaahay arlada iyo samada abuuray heshiis buu la galay wuxuuna ku yidhi i'tiyaa tawcan aw karha kolley waa ilaahay waa ateeci doontaane oo awoodaad ilaahay ku diiddaan ma lihidine masandullaa ku hoggaansanaanaysaan mise idinkaa ikhtiyaarkiinna ilaahay ugu hoggaansanaanaya labaduba waxay ku jawaabeen qaalataa aataynaa taa'iciin allahayow amara aadna siiso ma diidi doonno mar kale waa ka ilaahay inagu yidhi innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha annagu sidaasaannu addoommo kuu hoggaansan ku ahaanaynaa xilhanna saarin bay yidhaahdeen maanta markuu ilaahay yidhi samayay waxaan kaa rabaa inaad dildillaacdo adinat lirabbiha rabbi way dhegaysato amarkii way qaadatay waxuqat xaqna waa loogu leeyahay waidaa goorta alardu dhulkanaad ku nooshihiinna muddad marka la kala fidiyo maxaa looga jeedaa buuraha iyo guryaha iyo geedaha kala qarinaya ayaa dhulka lala simi doonaa marka dhulka lala simo ee ay dhulkii uu wada sinaado ayuu dadku odhanayaa mabaaxad intaa la eg buu dhulku lahaa ilaan marka hore buuraha kala qarqarin jiray sidii wax la kala fidiyey buu yaa la moodi ama is ahaan baaba loo kala fidin doonaa waidaa goorta alardu dhulkana muddad la kala fidiyo oo la kala jiido oo waalqat ay soo tuurto maa fiiha wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan markay bannaanka u soo tuurto watakhallad oo ay iska soo faaruqiso watakhallad oo ay iska soo faaruqiso wixii gudaha ku jiray oo dhan makhluuqaadkii gudaheeda lagu aasay iyo dahab iyo dheemo wixii gudaheeda ku jiraya macdan alqat way markay soo tuurto maa fiihaa wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan watakhallad ee iska soo faaruqiso gudaheeda markay bannaysay wada faaruqiso waadinat way aqbashay way dhegaysatay lirabbihaa rabbigeed way qaadatay amarkiisii markuu ilaahay ku yidhi uunka dhexdaada ku jira oo dhan waxba ha haynina soo saar haye bay tidhi waxuqad inay sidaa yeeshana xaq baa loogu yeeshay yaa ayuha alinsaan dad yow heedhe innaka adigu kaadixun waad tabcaysaa waad hawshoonaysaa kadxan dhibaato iyo hawl baad ku jirtaa dan baa la tilmaamayaa talo ayaa la ina siinayaa wuxuu ilaahay ka wadaa insaan marnaba horta nasiino kuma sugnid haddaad seexato dhinacaa ku daalo oo adiga isrogroga waa daalan tahay haddaad socoto waa daalan tahay haddaad fadhido waa adigan ruqruqaansanayo oo dhib waad ku jirtaa haddaad shaqaynayso waad dhididaysaa haddaad baryootomaysana waa adigan khajilaya ee wejigaagii iibinaya marnaba nasiino kuma jirtid haddaad ilaah kala caabudayso waa daalantoo waa tabcaysaa haddaad ilaaha xaqaa caabudayso waa daalantoo waa tabcaysaa haddaan marnaba aanay nasiino kuu ahayn mar walba haddaad daalan tahay daal manfaco kuu keena maad shaqaysatid weeye kadxiguna waa tacabkiiyo hawsha ayaa kadxi la yidhaa dad yahow aan idin hoga tusaaleeyo ee kolley haddaydinaan nasanaynin tacab wax ku oola maa shaqaysataan weeye yaa ayuha alinsaanu yeedhmo insaan boo dhan baa lala hadlayaa loo caqli celinayaa yaa ayuha annaasu dadow heedhe innaka adigu kaadixun tacab baad ku jirtaa kaadixun waa tabcaysaa kadxan tacab ayaad waddaa ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbika ilaa intaad ilaahay kala kulmayso tacab baa aad ku jirtaa marnaba nasiina ma haysatid waan markaa taqdiim iyo ta'khiir baan aayadda ku sameeyey yaa ayuha alinsaanu dad yahow innaka adigu kaadixun waad hawshoon tahay kadxan hawl baad ku jirtaa
ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika intaad ilaahay ka hor imanayseed kala kulmayso marnaba nasan maysid famulaaqiihi waanad la kulmi ilaahay ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika intaad ilaahay kala kulmayso waana la hubaayo famulaaqiihi waabad la kulmi doontaa ilaahay shakina ma laha haddaba dadku labay u qaybsami dadkii tacabka iyo hawsha soo maray aan midkoodna nasin labaan u qaybinaynaa fa ammaa man uutiya ma ruuxii laga siiyey fa ammaa man ma mid bay noqotay uutiya la siiyey kitaabahu waa kitaabkiisa camalkiisa biyamiinihi ninka midigta looga dhiibay fa sawfa yuxaasabu saban dhow ayaa lala xisaabtami doonaa xisaaban yasiiran xisaab aan cuslayn oo yasiir ah sidaa ma yeeshay sidaa ma yeeshay sidaa ma yeesho dulmar ah haa waan yeelay xumaantii waan kaa saamaxee soco si yaroo sahlan oo yasiira baa loola maxaanku dhaha loola jeexjeexaya wayanqalibu marka la guddoonsiiyo qoraalkiisii iyo kitaabkiisii yanqalibu wuxuu ku noqon doonaa ilaa ahlihi ehelkiisii xuuralcaynta iyo ehelkiisii adduunka ehlu jannaha noqday buu u tegi doonaa masruuran isagoo riyaaqsan wa ammaa man uutiya ma mid bay noqotay laga siiyey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi u fiirso gacanta bidix inta laabta la dalooliyo baa dhabarka laga saarayaa gacantiisii ayaa inta laabta la dalooliyo ayaa dib loo jiidayaa gadaal baa la marinayaa marka kitaabka loo dhiibayana ilaahay arki maayo qofkaa mujrimkiihi kitaabkiisana gadaal buu ka guddooman doonaa gacanta bidixdoo laabta laga soo saaro gadaal loo saarayna waa looga dhiibi doonaa wa ammaa man uutiya ma ruuxii la guddoonsiiyeyba kitaabahu kitaabkii camalkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaal marka looga dhiibo kitaabkiisa fa sawfa saban dhowbaa yadcuu uu dalban doonaa hubuuran wuxuu u yeedhan doonaa hoog alla hoogayey baa ka soo hadhi doonta hubuurku waa hoogga mar allaaliya marka laabta la dalooliye bidix laga dhiibo kitaabkiisa fa yadcuu wuxuu dalban doonaa hubuuran hoog markaasaa la odhanayaa laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcu hubuuran kaiira oo hal hoogi maanta muxuu ku anfacaa maad hoog badan dalbataan hubuur iyo hoog buu u yeedhan wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar olol badan buu geli doonaa allahu akbar innahu axadkan dambe kaana wuxuu ahaa markuu adduunyada joogo fii ahlihi ehelkiisa markuu la joogo masruuran mid aad iyo aad xumaha ugu faraxsan buu ahaa dunuubta iyo godobta uu gelaya ilaahay iyo addoommihiisa uu ka gelayo waxbaba iskagama tirin jirin waabuu ku faraxsanaan jiray marka uu dunuub galo wuu ka sheekayn jiray marka uu macaasi galo wuu ku faani jiray ehelkiisa markuu la joogana xumaantu uga sheekayn jiru ku faraxsana innahu axadkan aan ka warramayne kitaabka bidixda looga dhiibay markuu adduunyada joogay danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura an lan yaxuura ay an lan yarjica wuxuu u maleeyey inaanu noqonaynin oo dib loo soo celin doono alxawru xawrku waa rujuuca weeyaan soo noqoshada xadiidkii nebigu waa kii ahaa calayhi الsalaatu wasalaam acuudu bika min alxawri bacda alkawri ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa inaad dib ii celiso maraad hore ii marisay alxawr markaa waa celinta wey innahu axadkan daalimka ah ee bidixda looga dhiibay qoraalkii camalkiisu danna waxay la ahayd adduunyada markuu ku noolaa an lan yaxuura an lan yarjica inaanu sooba noqonaynin oo aan dib loo soo celinayn oon lala xisaabtamayn buu mooday balaa ha ka yaabina inna rabbahu rabbigii soo saaree soo celiyey kaana wuxuu adduunyadana basiiran bihi ilaahay waa daalacanayey falaa uqsimu bishafaqi falaa uqsimu waxaan idinku dhaaranayaa baa ilaahay yidhi bishafaqi guduudka cadceedda ka dambeeya markay liiqa dhigto iyo guduudka ka soo horeeya markay soo baxaysa cadceeddu shafaq baa la yidhaha shafaq alaxmar cadceeddii caddayd uunkan waxaa caseeyey ee madoobeeyey waa cilmi ilaahay shafaqaa axmarka ahee salaadda maqrib iyo salaadda cishaaye ay ku kala soocmaan
calaamadna u ah inuu maqribkii galay inuu maqribkii baxay ayaan idinku dhaaranaya wallayli habeenkaan idinku dhaaranaya wamaa wasaqa iyo wixii uu soo urursadayba wasaqa waa marka uu soo dumo ee uu yani hoosta soo gashado habeenka maanta iminka innagu waxaynu dad habeenkii hoosta gashaday baynu nahay kuwa lagu dhaaranayana waynu nahay wallayli habeenkaan idinku dhaartay wamaa iyo shay kasta oo wasaqa uu hoosta soo gashaday oo isagu daahiisii weynaa ku soo rogtay walqamari dayaxaan idinku dhaaranayaa idaa goorta ittasaqa uu dhammaystirmo ee igtamala waxaan ku dhaaranayaa dayaxu marka uu dhammaystiro waa bedri marka la yidhaha 14aadka hee intaasoo dhaar ah ayaan idinku dhaartay haddaad insaan caqli la tihiine la tarkabunna waxaad fanan doontaan ood fanan doontaan dabaqan mashaakil isa saarsaaran can dabaqin oo mid kaloo isa saarsaaran uga gudbi doontaan alla maxaa hawl idiin taal alla maxaa tacab idin sugaya maxaa balaayo iyo yaab midba midka ka dambeeya aad mooddo inuu isa saarsaaran yihin sida mawjadaha badda alla bini aadmi maxaa idin sugayo keni adkayda la wallaahi baan ku dhaartaya baa ilaahay yidhi la tarkabunna waxaad fanan doontaan ood fuuli doontaan mashaakilaad dabaqan kala sarsareeya can dabaqin oo haddana qaar kaloo kala sarreeya idiin gudbin doona alla maxay dhibiba dhib idiin gudbin doontaa ayaamo dhow famaa lahum laa yu'minuun bal sababta ii sheega aanay dadku ilaahay u rumaynaynin famaa lahum maxaa u sugnaaday ay ku sababayn karaan oo laa yu'minuuna billaahi alcadiim allaha weynee abuuray sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaanan u rumaynayno aanu ilaah iigu ahayn carab bal ii sheega baa ilaahay leeyahay waidaa quri'a bini aadmiga gaalada ah haddii lagu aqriyo calayhim dushooda alqur'aanu qur'aanka haddii lagu aqriyo laa yasjuduuna maba saameeyo oo ma sujuudaanoo qalbigoodu maba qoyayaba bal iska daaye inuu qalbigoodu qoyoy sujuudaan iska badaaye ka dheere ah aladiina kafaruu kuwa gaaladiih yukadibuuna inay ilaahay ku bartaan oo ay khushuucaan oo ay sujuudaan iska daaye qur'aanka laftiisa ayay beeniyaan oo yidhaahdaan asaatiiru alawaliin waa sheeka baralayd waa diin iyo dacwaa baratamay oo kale weeya saasaabay u aaminsan yihiin baa ilaahay leeyahay iska daa inuu iimaan iyo yaqiin iyo khashye u kordhiyo waxay yidhaahdaanba waa been wallaahu aclamu ilaahna waa og yahay bimaa shay kastoo yuucuuna ay ilaashanayaan oy xifdiyayaan wacaa wuu ilaaliyey soo ma aha qalbiga waxay ku haystaan ay qarsanayaan ee gaalnimiyo xiqdi ah ilaahay qalbigooda waa arkaya wallaahu ilaahay aclamu isagaa u cilmi leh bimaa shaygii oo yuucuuna ay laabta ku qarsanayaan fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa waa jeesjees waxa cadaab laysuguma bishaareeyo abaalkoodaa sidaasa in lagu jeesjeeso fabashirhum nebi allow u bishaaree kuwa sidaasa ee sababayn karila war ilaahay waxaad kaga ordaysa bal sheeg waxba ma sheegin war kitaabkan qur'aanka waxaad ku dafiraysa sheeg waxba ma sheegin ilaahayna waa daalacanaya ka sidaasa fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliim cadaab damqasho leh ugu bishaaree ila aladiina marka laga reebo kuwa aamanuu ilaahay rumeeyey wacamiluu saalixaati kuwaasi in naar loogu bishaareeye ma gayaan ruuxa ilaah rumeeye camal saalixa la yimi kuwaas maya laba shardi baa lagaa rabaad ku guulaysanaysaa ood ku badbaadi aliimaan waalcamal asaalix ilaahay baan aqaanaa mana shaqaysanayo taas lagaa yeeli maayo ila aladiina kuwii mooyaane iyaga loo bishaarayn maayo cadaab aladiina kuwa aamanuu ilaahay rumeeyeye wacamiluu saalixaati camal suban la yimi lahum waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin hayru mamnuunin hayru maqtuucin cadaab aan astaqfirullah abaal aan kala go'aynin oo joogto ah oo gaastii baa dhammaatay iyo daqiiqdii baa dhammaatay iyo oksijiintii baa godo wax lagugu kariyaa la waayey iyo maxaan ku dhaha dalabkaad dalbatay ma haya maxaan kuugu beddelaa ma jirto jannada markaad tagto wax allaaliya wixii adigu aad u muraaddo wuu dhammaaday lagu odhan maayo waa joogto suuratulmutafifiin suuratulmutafifiin ayaa la yidhaahdaa sha'niyo aad u badan oo aynu gudaheeda ugu tegi doonno ayay xambaarsan tahay waxaana ugu culus arrinina khuseeyo maanta zamankan aynu nool lahay
waxayna ku saabsan tahay beegga iyo bardaanka waxyaalaha wax lagu kala miisaanto iyo waxyaalaha wax lagu kala miisto cadaab baa lagu mutaystaa hadduu khayaamo galo cadaab baa lagu mutaystaa hadduu khayaamo galo dadka ku dhaqmana ilaah tabaaraka wa tacaala dhulkooda inflation buu ka ridaa iyo sicir barar iyo cirka oo roobka laga waayo cirka uu maxaan ku gabnoobo ayaa laga helaa waana haddii miisaanka iyo bardaanka wax loo dhimo qofka xaqiisa laga nuqsaamiyo ruuxa sidaa u dhaqmana weyl iyo cadaabada kaloo dhani ka subxaanalaystaan ayuu heli doonaa qaala allahu tabaaraka wa tacaala suuratu lmutafifiin almutafif waxaa la yidhaha ka nuqsaamiya tafafa wuu nuqsaamiyey makiyatun waa suurad maki ah aayaadkeeduna 36 aaya waa 36 aayadood weylun tog naareed weyl waxaa la yidhaha waadun fii jahannam waa tog rogmanayo naarta jahanname ku yaalla oo naarta kaloo dhani ka subxaanalaysato ay tidhaahdo ilaahayow waadigaa ha igu soo fatihinin waadiga cadaabku ka subxaanalaysta yaa gelaya lilmutafifiina dhagaha u fura mutafifiinta miisaanka nuqsaamisa mutafifiinta ayaa gelaya mutafifiin ilaahay baa macnaynaya dhegeysa adiga macna kaama rabto mutafifiin rabbi baa macneeyey mutafif maxaan uga jeedaa aladiina waa kuwa idaa goorta igtaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka markay wax ka miisaamanayaan yastawfuuna iyagu way dhammaystirtaan markay iyagu wax miisanayaan ay dadka ka iibsanayaan way dhammaystirtaan oo waxay odhanayaan ii wafee waidaa haddii kaaluuhum haddii ay beegayaan aw wasanuuhum ama ay bardaaminayaan beegga waxaan uga jeedaa wixii galaan iyo lagu miiso maala caanaha waa la miisaa hadhuudhka waa la miisaa daqiiqda oo kale meelaha maala markaad hadhuudha tagto waxay leeyihiin galaamo laysla yaqaanoo lagu miiso waidaa kaaluu haddii ay beegayaan oy dadka u beegayaan oo ay galaanna u miisayaan aw wasanuuhum ama ay u bardaaminayaanna yukhsiruuna dadka way ka nuqsaamiyaanoo waxbay kala hadhaan sidee loogala hadhayaa in yar tusaale ahaan bal tusaaleaan idin siinaya sida loo hoogaye iminka haddaad suuqa aad tagto maxaanku idhaahdaa tamaandhada iyo lagu miiso tamaandhada waxaa lagu miisaa daasad yar oo lagu keeni jiray saliidda daasad kastood isdul taagto hareerahay ka soo diistiisan tahay markaad tagto xero hadhuudha mid ilaahay u naxariistay mooye intooda badan galaanka ay wax ku miisayeen hoostuu ka soo garaacan yahay hareerahana waa ka diisan yahay bal inuun in wax kuu hadhaan bay isleeyihiin haddaad iminka eegto fidhiqadan yaree gaasta lagu miiso haddaad eegto way diistiisantoo dushay ka garaacan tahay war haddaan cadaab laga baqanayo maxaa loo waayey daasad xagga hoose ka soo garaacanoo bannaanka uur yacni loo soo garaacay waa nooc khayaamo ah ama ha ogaado kan wax miisaamaya ama yuu ogaane dembi baa ugu sugan markay iyagu wax beeganayaan way oofi yeeshaan markay dadka u beegayaan ama u bardaaminayaanna way nuqsaamiyaan alaa yadunnu armiyaanu ka yaabaynin ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo bixin doono innaba malaa kama yaabana liyowmin maalin la keeni doono cadiimin aad iyo aad u sha'ni weyn yowma maalin baa in la keeni doono yaquumu nnaasu dadku aysa soo tubayaan lirabbialcaalamiina rabbilcaalamiinka hortiisa aysa soo tubayaan maalintaa malaha haabkaba kuma hayaan kalla ha ka yaabina oo arrinku sidaa khayaamadaasun ku socon maayo hadhowna la isxisaabin maayo taasi ma jirto inna kitaaba alfujaari qoraalka iyo liiska dadka faajiriinta ah wuu qoran yahay lafii sijiinin wuxuu ku qoran yahay boos cidhiidhiya sijiin waxay ka timi min asijni sijniguna waa cidhiidhi baa sijni la yidhaa qofka mujrimka ahee sidaa ku dhintay aan towbo keenin liiskiisa waxaa lagu qorayaa fayl yaroo cidhiidhiya oo meel cidhiidhiyoo naarta ah baa la dhigayaa xafiis yar oo naarta ku yaalloo cidhiidhiya baa la dhigayaa isagoo kitaabkii iyo liiskiisu halkaa ku qoran yahay kalla ha ka yaabina axad baxsan doonaa ma jiro inna kitaaba alfujaari faajir waxaa la yidhaahdaa ninkii ilaahay xuduuddiisa intuu qararoo dilaaciyey
ظلمك أوجد بي بالليلة فاجرين تحت جذب كسميسي لفي سجين قرال كود وحو كسو جاي سجينك وما أدراك محات كتقان ما سجين ماشن سجينك عريري جاء الليس كلا دقة يمحات كتقان كتاب وكتاب مرقوم آد لو حردي أو آن مصح مينين ويل تجنارد يومئذ مالنت حسابته للمكذبين كو حق بينيي بإسكاله الذين كو يبا ويل إسكاله يكذبون بيوم الدين مالنت حسابته كو بينيي با ويل إيا تجنارد إسكاله وما يكذب به من بينين دونه به أي بيوم الدين مالنت آخره عد بينين يسام مجرته إلا أن كأهين كل معتد أحد كستوحد قدبي أثيم أو دنبي أبريرو دنبي لا أمويانه لبر روح أنبا آخر الديدة نن ظلم سمايي أو إن ظلمي لغو قاضي الديدة إيا نن آثام إيا الذنوب إيا معاصب بدن قلي أو هدنا ضفرية لبدا سا انت بدن آخر إني جرتان رميسنين معتد كواكي حد قدبي أثيم كنا واكي دنبي لها أها oo waliba dabeecad maxay ka dhigtaan idaa tutla hadii lagu aqriyo calayhim dushooda aayatuna aayadaha iyaga qaala wuxuu yiraahdaa marka aayadaha ilaahay lagu waaniyo warnagala tag asaatiirul awwaliin sheekay barelay baad haysaa carabta waa sheekadii carabtaad aniga ila socota ayuu oranaya waa sheekay barelay bay ku qowlaan marka la wacdiyana kalla ha ka yaabin quraanku sheekay barelay ma ahan bal iska daaye رانا واحد دحليستي على قلوبهم قلبيال كودا أيا دحليستي ما كانوا يكسبون وحي أي كسبدين الذنوب أيا قلبي مدوبيسي مركزانو حقي باطل كي كلا كرين مركنو كلية هي قرآن كي واشيك برلي شيك برلي دي وحانو كلا قرانين قلبي جيسو هذا الكي ضوق إيه حقه صببتنا وحي تاهي هل كي وحلقة فهمي كريبا مدوباتي أو ران إيو دحل بافولي وما وايهي بل اسكدا يرانا واحد حليستي على قلوبهم قلبي كد حليستين سبب ما كانوا يكسبون وحي اي كسبدين بانا سببتها دليي كلا ارنكو سدا اهان ما يددو انهم ايغو عن ربهم ربي قود حقيسا يومئذ مالنت اخره لو والله بان كو دارتي محجوبون الهي ايغا والله كلا قرين مالنت اخره markay muslimiintu ilaahay arki doonaan كافرك يا مجرمك إلهي ما أرك دونه ولا حجابيا ولا كلا قرن ثم ضبدنا إنهم إيجو مركي حسابتي إلا لقاته إلا حسابية لا والله بان كدارتي صالوا وحي قلي دونان الجحيم إلهينا ما أرك دونان مركي حسابته دماتنا لا والله بان كدارتي با إلهي صالوا وحي قليان الجحيم النار تجحيم ثم ضبدت مركي الجحيم كو أروران يقالوا وحلقوا أوران دونا أي ملائكتو كو أوران دونتا دبنا اللوحة سوسين دونا سي سعي الكامبيان هذا الذي كنتم به تكذبون هذا كني الذي وعذابك كنتم أهيدين به عذابك تكذبون عذابك الله إن جتنا واشيك برلي ما أنت ما وينك هي كدان صدا أيا الله أوران دونا كلا أرنكو سداد مودين أهان ما يأبدك إن كتاب الأبرار ودد با وحي الرميسيهين مجرمك إيا مؤمنك إن أنا إلهي أكتس وحفرق يا بالهاين وإلهي منا آنو دنك لهاين وأنا عدنا بالله صوصارين كا إحسان كسمين يا إلهي كحرا أبال هلي ما يقار با الرميسا تيبا إلهي بيننا يا إلهي وحدك الله سدا أهان ميس إن كتاب الأبرار ضدك باريالك إلهي أدق النقلادة لفي عليين ميلا السرع أيان قارسينينا وما أدراك محاكو وقيسي ما شيء قوياي عليون تي ميلهن ضلعاني سريسا محاد كتقانيكو وقيسي كتاب وقرال يا كتاب مرقوم وآد لو حردي وآنو مقعو كما صحمين يشهده مربل وحا صوت دعوة المقربون ملائكة إلهي أيام معلمبا كتاب كاعدة كصوبيرتا أي سيدة محانكو إلى هذا وحيا ألبم كان أي نصور هذا قشنو كله أي كل بيره ما أنتنا يا كصوبيري ديوانك خيرك ما أنتنا يا كصوبيري ديوانك أهل الجنة ملائكة بعد دعوة تبع إلهي ألبم كينا كتاب وكتاب مرقوم آد لون نشقديه أو يشهدها أي دعوضان المقربون ملائكة عندهم بابين بابا إذن دعوتا
إن الأبرار كوي إلهي باريالك ونقضي الدنيا إلهي أدق النقلادي لفي نعيم رمبان ذي شيء والله بان كدار تبا إلهي وعزتي وجلالي بان كدار كائنون وحي كسجيهن في نعيم ميل قرة حيستان جي على الأرائك سرير سار على الأرائك سرير الدشود بي ينظرون أي وحكفر سنة يانو كداوانا تعرف هداد أركتو تعرف وحدا قونسا في وجوههم وجهو دي كقرانتاي نظرة النعيم دايمو نعميستي إنو وجهاسي كسوغن يحي بعد مركيب وجهك كقران والدنيا دبا ننك اللذان إيا ننك معلولة وادك لقرانيسا وجهو دو سيداي وكلا فرفريهين أي كلايهين آخرنا مركاد أركتو الروح إلو جناء مركيب إنو نعميستي أياد وجهيسا كقران يسقون وحا شراب لوغا دغيا من رحيق دبق با لا سينيا مختوم او ننجحن marka waxa ilaahay leeyahay sharaab saafiya ayaa la siinaya dabaq baa la yira waxaad ka xasuusataa gabaygii qaasim raxmatullaahi calayhi waa kii oran jiray dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dabaq marka shayga saafiga ah ee macaan baa dabaq la yiraahdaa ama malab ha noqdo ama khamri ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee makhtuumna waa markuu ningaxan yahay maanta waxay iyagu yiraahdaan kuwa af Soomaaliga aan garanayn wuu moorgaraysan yahay marka mesela sharaabku uu xidhan yahay aan horta la furin waxa la leeyahay wuu ningaxan yahay baynu oran shisheeyuna wuxuu wuu moorgaraysan yahay inagoo ningaxnaan haysana moorgarayn maxaa ku geey يسقون وحا لغا ورابين دونا من رحيق دبق با لسين مختوم مورغريسن ختامه هنسيغيسنا مسكن وادغون marka la sii heensanayo inta ugu dambaysana miskun udgoon aad iyo aad yani u udgoono miskigo kala ah ayuu ka sii tagaya haduu khamriya iyo haduu qeyrkii yahayba wa fi dhalika dad yow idin tilmaamaye fi dhalika arrinka aan idin tilmaamiyo raaxada falyatanafas ha u baratameen oo ha u tartameen almutanaafisuuna mar lay haddaad damacsantahay inaad asaagaa la tartanto arjannada kula tartan adduunyadani macno ma sii lahee haddaad tartanuun aad geli lahayd وفي ذلك أرنتا عن إذن شرح جنة النعيم كاسا فليتنافس هاو برتمين وهاو ترتمين المتنافسون كو برتمين يدمير كود النول يأين برتمان ربا تعب خسار يوكو قد عنا جنة وبرتن ومزاجه رحيقا يربقا لو رابين أيو أهل الجنة وحا لو قد بيال لغو ولاقو مزاجك لغو ولاقي أما لغو لبي من تصنيم التصنيم لا يراهدو أيا لغا كيني كلمة أسل كيدو وحو كيمد با يراهدين السنام سنام كنا واكورسك أسرية نفك جيلة مركا إلبا جنة كتالا تصنيم با لا يراهدا نبيدا إيا صالحين تا إيا مرسلين تا كليا عبيدو أن وحكا لغو دارين مؤمنين تا كلا أهل الجنة هاي درجة قارين مقربين تا ليرانا إيار إنت لوغا سوقادو أيا لوغا ديغا دبقي لسينا ييبا لوغو لبايو لوغو ولاقا إيادو صافينا مقربين تا أيا عبا إيارنا وحا لوغا ولاقا كوا كلا أهل الجنة مركا إلهي وحويري بيها لوغو ولاقاي تصنيم كان إيا دبقا waxaa laga keenay il jannada ku taalo oo tasniim la yiraahdo aad u sareysa عين هذا تصنيم إنه من نقانو إله بشرحية عينا وائل يشرب أي عبان بها إيضا المقربون انت إلهي أدو مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أفرت أهل الجنة وقصر سرية إهير كسراء كواسي إيضا وحكا لله قدر إيي إشا توس وقع عبان وإل وحلون لقاء اللهين معان كيدي وتقوم كيدا مسلمين تكلا جنوين كواسي مقربين تدقنا marka wax loo walaaqayo iyada in yar laga soo garooca waa loogu walaaq min alladina aamanu kuwa mu'miniinta wa idha marru markay mu'miniintu soo agmaraan saxaabadii iyo nabiga iyo markay soo agmaraan aba jahl iyo kuwa lamidka yataghamasuna wa isu iljabiyan bihim iyaga la isugu iljabiya ghamsiga waa iljabinta marka koox muslimiin ay soo agmaraan niman gaalo oo meel farfadhiya
ayaa gaaladu isu iljabisaa dabadeedna waxaa laga dhigtaa riwaayad waidaa maruu markay mu'miniintu soo maraan bihi gaalada yataqaamasuuna gaaladu way isu iljabiyaan iyagoo raba inay ku tahakumaan oo ku jeesjeesaan muslimiinta waida inqalabuu markay gaaladu noqdaan ilaa ahlihim markay caraabayaanay guryahooda ku noqonayaanna inqalabuu way caraabaan fakihiina iyaga oo ku sii maaweelanaya sheekadii muslimiinta iyagoo maaweelo ka dhiganaya iyo raaxaysi muslimiinta sidaan u galay ma arkaysay sidaan hadalka ugu tuuray ma arkaysay dhagixii aan ka dabageeyey ma arkaysay ayaga oo sheekadaa ku mabsuudsan oo ku sii raaxaysanaya bay guryahooda ku sii caraabaan gaaladu waidaa ra'awhum markuu gaalku muslim indhaha ka qaadana qaaluu waxay yidhaahdaan inna haaulaa'i la daalluun inna haaulaa'i kuwan muslimiinta ma aragtaan waa la daalluuna waa kuwo baadiya muslimkaa la liito inay ambad yihiin bay ku tiriyaan muslimiinta wamaa ursiluu calayhim xaafidiin war miyay dan kala waayeen muslimkanuun ay daba socdaan maxaa daba dhigay wamaa ursiluu yaa u dirtay calayhim muslimiinta xaafidiina yaa ilaaliya yidhi yaa iyo dabagala yidhi arrinkoodanunbay daba socdaane yaa u dirtay wamaa ursiluu loomaba diran xaafidiina calayhim muslimiinta ka warhaya miyaan ku idhi gaaloy maanaan odhan baa ilaah yidhi haddaba sow aakhiro maanta lama joogo falyowma maantoo aakhiro ah aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa min alkufaari yadxakuuna iyana waxay maanta ku jeesjeesayaan oy ku qoslayaan min alkufaari gaaladu markay cadaabka dubuq tidhaahdo ayay muslimiintu ku qosli doonaan alyowma falyowma maantoo aakhiro ah aladiina aamanuu mu'miniintii sabray adduunyadu yadxakuuna waxay ku qoslayaan maanta min alkufaari gaaladii bay maanta iyana ku qoslayaan mu'miniinta jannada ku jirtaa kaa'inuuna waxay saaran yihiin cala alaraa'iki sariiro yanduruuna halkaasay ka fiirsanayaan gaaladii iyo cadaabka ku baxaya hal huwiba alkufaaru gar baan maanta idiin dhiibayaaye hal huwiba sow lama abah ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii ma laga abaalmariyey maa kaanuu yafcaluun waxay adduunyada shaqaysteen ay ku sameeyeen muslimiinta abaalkeedii maanta sow ma haystaanoo iyagoo cadaabkii ku dhex jira sow laguma qoslaayo suuratu linfiaar suuraddana suuratu linfiaar baa la yidhaahdaa waana suurad makiya aayadaheeduna waa 19 aaya waa 19 aayadood waxay ka warrami doontaa iyada iyo suuradda kale ku soo xigta suuratu kuwirat waxay ka warramayaan inqilaabka laxaadka leh ee lagula wareegi doono sha'niga adduunyada oo dhan oo qaabka maanta adduunyadu ay u dhaqanto tamaaman uu isbedeli doonaa marka aakhira timaado isbeddelka dhici doonay aad uga warramayaan suuraddan suuratulinfiaar baa la yidhaha ereyga infiaar iyo inshiqaaq waa isku macno inshaqat way dilaacday infatarat way dilaacday macno kale ha u raadine inshaqat ida samaa inshaqat waan ku soo idhi samadu markay qararanto ama ay dilaacdo haddii lagu yidhaahdo ida samaa infataratna waa la macno qaala allahu tabaaraka wa tacaala ilaahay wuxuu yidhi idaa goorta alsamaa'u samadu infatarat ay kala dildilaacdo waidaa goorta alkawaakibu xidiguhuna intaharat ay soo daataan waidaa goorta albixaaru badaha a aragteenna fujirad laysu wada faruuro atlantic ocean iyo indian ocean iyo pacific ocean waxa waa laga tegayaa baa ilahay yidhi dhammaantood waa laysu furayaaba waidaa goorta albixaaru badaha fujirad laysu faruuro waidaa goorta alqubuuru qabriyaalkana bucirad la cararogo ereygaa bucirad horaan kuugu soo sheegay oo aan waataan ku idhi suurat alcaadiyaat waa inay ku soo marray alaa yaclam idaa bucira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur bucira maxaan ku sheegay marka la carrogediyo waidaa goorta alqubuuru qabriyaalkana bucirad marka la soo cararogo maalintay xaaladdaasi timaaddo calimad way garawsan doontaa nafsu naf waliba waxay garawsan doontaa oy ogaan doontaa maa qadamad wax allaaliya waxay geysatay wa akharad iyo waxay taariikh ka tagtayba waxay gadaal ka tagtay iyo waxay iyadu geysatayba waa arki doontaa marka iyadu markay noolayd wixii ay geysatay waa la tusi wixii ay taariikh ka tagtay lagaga daydayna waa la tusi hadduu ruuxu khayr adduunyada intuu falo lagaga daydo inta camalkaa lagaga dayanoo dhan khayr buu ku leeyahay hadduu qofku shar bilaabo oo sharkaa lagaga daydo inta sharkaasi uu sii shaqaynayo o dhanna haba dhinta kii sameeyeye isna qayb buu ku leeyay bersenteja marka ilaahay wuxuu leeyahy waxaad kasbateen iyo waxaad taariikh dhigateen labadaba markaasaa la garwaaqsan doonaa
yaa ayuha alinsaanu dadow su'aal aan idin weydiiye maa garraka maxaa kaa hoosaasiyee ku dagay birabbika alkariim allaha deeqsiga ah waxaad kaga kaaftoontee ku dagay ii sheeg guruurku waxa weeyaan waa dagsiimada waa dagan tahay laa yagurannakum billaahi algaruur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa laa yagurannakum yuu idin hoosaasinin yuu idin khayaamaynoo idin dagin tii baa ilaahay leeyahay haddaad maantaad caafimaad qabtaayoo aakhiro aanad joogine bal gar qaado oo ila hadal oo sababta aad ilaahay lagaaga khayaameeyey ibliis aad u raacday ii sheeg yaa ayuha alinsaanu dado maa sababteeba garraka ku hoosaasisay birabbika rabbigaa maxaa kaa khayaameeyey oo ku dagay alkariima allaha deeqsiga ah waxaad nicmo haysatoo dhan ilaahay baa ku siiyey ma inaad rabbigaa ku caasiday kula ahaatay alladii allihii maxaa kaa hoosaasiyey khalaqaka ku abuurtay fasawaaka ee ku dhammaystiray facadalaka ee ku toosiyey sida xayawaanka kuma soo leexinine wuu ku qotomiyey fii ayi suuratin suuradtii ka ahayd maa shaa'a ee uu damcay buu rakabaka kaa dhisay qaabkan aad u dhisantahay iyo suuraddan aad u dhisantahay waa suuraddu isagu kuu jeclaaday weeye sawirkii ugu fiicnaay oo ilaahay kuu dooray ayuu kaa sameeyey fii ayi suuratin suuradtii ka ah maa shaa'a ee uu damcay buu rakabaka kaa dhisay ilaaha sidaa kuu xanaaneeyey ee caqliga iyo garashada ku siiyey ee sida bihaa'imta afarqaadlayaal kaa dhigan afarta ku socda ilaaha sidaasee kariimka ee deeqdaad haysato oo dhan haddaad tirisana aanad koobi karaynin sababta aad kaga maarantee lagaaga khayaamay bal ka sheekee kalla arsidan ahaan mayso oo weligaa sidaa ku jiri mayse ee maad ka joogi iyadoo sidaas xeesha dheer loo wacdiyey maxaa ka soo baxay dadkii bal iska daayay iyadoo si naxariis leh oo dan ah wax loogu sheegay bal iska daayey tukadibu waanadii ku mari mayse ee tukadibu waad beeninaysaa haddana biddiini inay xisaabi jirtoba maba rumaysnidna waad beeninaysaa waina calaykum laxaafidiin ku darsoo xisaabtana ina calaykum waxaa dushiinna saaran laxaafidiina kuwa idin ilaaliyo malaa'iga kiraaman oo ilaahay agtiisa karaamo ku leh kaatibiina sida wax loo qorana yaqaan oo camalkiinna qoraya yaclamuuna way ka warhayaan malaa'igahaasi maa tafcaluuna shar iyo khayr waxaad samaynaysaanba ina alabraara haddaba dadkii baariyaalka noqday la fii naciimin nicmooyin bay iyagu halkaa ku jiraan wa ina alfujaara kuwii faajiriintii xadgudbayna lawallaahi baan ku dhaartay fii jaxiimin bay iyagu ku jiraan yaslownahaa way geli doonaan naartaas jaxiimo ah yowmaddiini maalinta diinta iyo maalinta xisaabta wamaa hum mana ahaan doonaanba canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina sinaba ugama maqnaan karaan naarta iyada ah meel ay kaga dhuuman karaan iyo meel ay kaga gaban doonaan wallaanay u jirin sinaba ugama maqnaanayaan wamaa hum may ahaanin mujrimiintu canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina sinaba ugama meeraysan karaan oo ugama maqnaan karaan haa'ibku waa kii maqnaa wamaa adraaka maxaad ka taqaanaa ruux yahow maa yowmuddiini maalinta xisaabtu waxay tahay aan kuugu celiyayay hadday su-aashaydii hore ku dhaaftay aan kuugu celiyo qalbigaa la garaacayaa u fiirso uma maa adraaka aan kuugu celiye maxaa ka ogeysiiyey maa yowmuddiini maalinta diinka iyo xisaabta maxaa ka ogeysiiyey yowma maalin weeyaan aan kuu macneeye laa tamliku aanay hanan karin nafsu nafina linafsin naf kaleeto shay-an nafina naf kale maalin aanay waxba taaran karaynin weeye inan iyo aabbihii inan iyo hooyadii inan iyo hooyadeed isma taaranayaan والأمر قآنك يتلدنا يومئذ مالنتا لله إلهي كليا أي أصبناتي سورة التكوير سورة التكوير بالله يرهدايو مكي كسود دكتي آية ذهدنا 29 آية وحال يرهدا وسورة أغو قابين حيل دير صورك إيو انقلابك أونك يا الدنيا دا كو إمان دونا meel walba saamayn doona suuradda aad u faaqiday weeye suuraddani maalinta aakhiro halkay maalinta qiyaame siday meel walba u taaban doonto u gacantogaalaynayso ayay si fiican oo faahfaahsan ay u sharxaysaa ee dhegayso idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirad la duubo ee nuurka laga qaado kawara wuu duubay weeyaan
kawara wuu duubay weeye idaa goorta ashamsu qorraxda kuwirad marka la duubo wa idaa goorta annujuumu xidiguhuna inkadarad ay daataan intaharatna waan kuu soo sheego waa isku macno wa idaa goorta aljibaalu buuraha dhaaban ee aragteen ee laxaadka weyn leh suyirad la dhaqaajiyo ay dhaqaaqaan wa idaa goorta alcishaaru carabay waxaad aad u jeceshihiin geela ayay aad u jeclaayeen carabtii quraysheed way ku dhiman jireen sida soomaaliduba ugu dhimato hasha sidkeedii go'ay ee ilmaha dabadhoonka alla hor la daba dhigay carwa hashaasi hadday lunto adigaa u dhimanaya la yidhaahdo ee ay jecel yihiin marka sidkeedu go'o hashii sidaa ahaydee ku dhaadan jirteen cutilad marka la catilo ee damba laga geli waayo wa idaa goorta alcishaaru hasha sidkeedii go'ay cutilad marka la danayn waayo wa idaa goorta alwuxuushu habar dugaaggii isu daraa xushirad meel la isugu keeno dayro iyo waraabaa meel la isugu keeni libaaxiyo waxaa la isugu keenayaa maxaanku idhaahdaa goodir baa meel la isugu keeni haddana isma hunguraynayaan wa idaa goorta alwuxuushu habar dugaagna xushirad la soo ururiyo wa idaa goorta albixaaru aa aragteenna sujirad marka la shido badaha aa aragteen baa dabku saa uga boodi doonaa marka energy intee la eg baa badaha kululayn karaa u malaynaysaa indiana oceanka pacific oceanka badaha shanta ee waaweyn waxa shidi kara iyo oogta lagu kululayn kara bal qiyaasa idinkuba wa idaa goorta albixaaru badahana sujirad la shido wa idaa goorta annufuusu nafaha dhammaantoodna suwijad la isku sidko naf walba naf baa lagu sidkayaa shimbirba shimbirteeday la duuli doontaa kullu tayrin yatiiru maca shaklihi mu'minkuu la raacaya mujrimkuna mujrimkuu la saf noqon doona wa idaa goorta almaw'uudatu hablihii yaryaraaye la xabaalnoloolin jirayna su'ilad marka la isla xisaabtamee la isweydiiyo ee la yidhaahdo biayi dembin eeddii ay gashay maxay ahaydee qutila lagu dilay halkaasay haweenku taagnaayeen qabla alislaam iyagoo noolnool in la xabaalnololiyo la isooga tegi maayo baa ilaahay yidhi wa idaa goorta almaw'uudatu hablihii la xabaalnololiyeyna su'ilad la isweydiiyo biayi dembin eeddii qutilad lagu dilay baa la isweydiin wa idaa goorta asuxufu waraaqihii camalka uu ku qoraana nushirad la kala fidiyo nin walba kitaabkiisii baa loo kala fidin wa idaa goorta asamaa'u samadana kushitad sida haragga neefka looga saaroo kale loo faydo samadan sidii harag la fayday oo kalea laga dhigi wa idaa goorta asamaa'u samadana kushitad la faydo wa idaa goorta aljaxiimu marka naarta jaxiimo la yidhaahna sucirad aad iyo aad loo ololiyo wa ida aljannatu wa idaa goorta aljannatu jannadana uslifad la soo dhoweeyo intaasoo xaaladood maalin bay dhici doonaan markay xaaladdu sidaa cidhiidhiga u noqoto ee sha'nigaa iyo xaaladdaasi ay timaaddo maxaa dhici doona waatan dhaarti iyo dhegayso calimad garwaaqsatay nafsu naf waliba maa axdarat wixii ay keensatay axad waliba wixii uu soo shaqaystay aniga nin dafiri doonaa ma jiro ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة باكدع دونتا علمت مركاسي قرواقستا نفس النف ولبا وحي قرواقستي مالنتا ما أحضرت وحي أي سو حاضر ستي سو شقيستي انتا سوى قيامه كتابك القرآن كي حق نمدي سندا ودارتا وسعتا فلا أقسم أي فأقسم وحان كل دارنا يا با إلهي الخنس كوى دونتا الجواري وحان كل دارنا يا كوى أرضه alkunasi ee godadkooda gala maxaa looga jeedaa xidigahan inaga sareeyaa waa laba qaybood qaybi way socotaayoo markaasay haddana godka gashaa qaybina marka cadceedu soo baxdun bay cadceedu inaga qarisaayo halkooda iska taagan yihiin iyagu ma dhacaan halkooda isagu daa'im iskaga yihiin kuwa cadceedu ay qariso khunnas baa la yidhaa waa kuwa cadceeduna inaga qarisay weli sidii cirka u jooga kunnasna waxaa la yidhaahdaa kuwa godadkooda gale ee meerayaasha ah ee sida cadceedda iyo maxaanku idhaha maarikh iyo kuwaasoo kale iyo jubiter iyo kuwaasoo kalea la yidhaahdaa
haddaba khannasa wuu qarsoomay weeye kannasana kannaas ereyga waxaa laga keenay godka ay galaan deerooyinku deeradu godkay gasho ayaa kannaas la yidhaa cadceedda weyn ee boqolaalka kun ee jeer dhulka ka weyn ayaa ilaahay wuxuu ka cabiray deero yaroo godkeeda gashay siday ilaahay agtiisa ugu yartaa lagu baraya cadceeddu ilaahay agtiisa kuma weyna deero god gashay oo kalea la moodaa baa ilaahay waidaa goorta waa yahay falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa alkhunnasi kuwa dhuunta ee cadceedda iftiinkeedu idinka qariyo waa xidigaha aljawaari meerayaashaan ku dhaartay alkunnasi ee godadkooda gala sida deerada walleyli habeenkaa ku dhaartay idaa cascasa goortu soo af yeesho kelmadda cascasa waa laba afley waa erey laba macno ah habeenku markuu soo af yeeshana cascasa leylu baa la yidhaahdaa habeenku markuu sii jeestana cascasa leylu baa la yidhaahdaa waa erey laba macnoola ah weeye waidaa walleyli habeenkaa ku dhaartay idaa cascasa markuu soo af yeesho walleyli habeenkaan ku dhaartay idaa cascasa markuu sii jeesto ee uu sii baxayo wasubxi aroortiyo waxaan ku dhaartay hiirta waa beri idaa goorta subuxu tanafasa uu soo neefsado ee adduunyada uu iftiinka ku soo baahinayo intaasoo masalaan ku dhaartay innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariim waa qowl rasuul aad u sharaf badan aanu u soo dhibnay waa malakuljibriil ah kalaam uu soo gudbinayo malakuljibriil weeyaan malakuljibriil aan kuu sifeeya baa ilaahay dii quwatin malakuljibriil waa axad awood u saaxiiba cinda dilcarshi ilaaha carshiga u saaxiibka agtiisana makiin wuxuu makaanad buu ku leeyahay ilaahay agtiisana sharaf iyo makaan sare ayuu malakuljibriil ku leeyahay laba sifuu kuu sheegay malakuljibriil inuu xoog badan yahay malakuljibriil ilaaha carshiga u saaxiibka agtiisana inuu makaanad ku leeyahay malakuljibriil 600 oo garab buu lahaa hal garab keliya ayaa qowmkii reer luud intuu dhulka hoosta ka geliyey ayuu samaawaadka ula carceeray dabadeedna ku soo afgambiyey waa hal garab mutaacin waa malag laga ogol yahoo laga maqlo amarkiisa xagga samadoo malaa'igtoo dhan buu amarka siiya ثم أمين هل كان كورمين لقى أضيعوا سماذا أنا أمين وأحد آمن القيامة أقوني ويا وملك الجبريل وما صاحبكم صاحبك إنه النبي محمد ما أهان بمجنون سيدا أفشين معها وموالا ولقد رآه الله والله بان كدارت النبي محمد وحا حقيقة إنه ملك الجبريل أركي بالأفق المبين جهدا aad moodo cirka iyo dhulku inay iska haystaan markaad meel bannaan joogto ee aad si aad u eegto halka ka horeysa waxaad moodaysaa cirka iyo dhulku inay is haystaan ufuq baa la yidhaa jihada dhulka iyo cirku inay iska soo gaadheen aad u moodo indhahaaga beentooda intaasoo dhan buu ka daawaday nebiyullaahi moxamed suuradda saxda ah ee malakuljibriil maalintii uu ugu yimi qaaru xira iqra markii uu ku yidhi dabadeed halkaasuu ku arkay ولقد وحربا رآه إنه نبي محمد أركي جبريل بالأفق جهوين كعرك يدلك أيسك قبصدان المبين أيدين موقتا وما هو معها النبي محمد على الغيب شيء إذن كم مغنايا وإذن شيء بضنين أي ببخيل وحي كان إذن كم مغنايا غيبك إذن كأها نبي محمد ما بخيل سيدي أهيد بإذن كشيغا ضنين أي بخيل وي نبي محمد بخيل حق إذن كقريي معها وما هو معها من قرآنك بقول شاعر بقول الشيطان هذا الكيس معها سيدا أي عربي تراهد الشيطان وحوش يجيب نبي جيرادين تيبوا إلهي كأنفنيا وما هو قرآنك معها بقول الشيطان الرجيم شيطان كيل فوقي قول كيس معها قول كشيطان وحدلة وحدعة وحلاية وحمية وحفسهادية مو يراهدا قرآن كان كريم كميو كهلا أرمها صدق كبوريا مايا سيد الله يسوق آرين كرا إبليس ومعاصي حمان ضد كفرة هي قرآن كان خير كضد أمريا فأين تذهبون ورحجا ولا كعدين وإبليس يو سيد يسوق آرين قرآن فأين تذهبون حجا الآدين اسم قبطان لبضني إبليس با وحن شيء إيو إبليس يرقن كيسو تقانين وما يريس يوم بيدين كتاي أرنك حجا الآدين ومركو قفك انت هذا التراده ميل كله uu jiito ayaa la war xaq hadalka wala kacday
وكني شاعر كأورنجري هل كان كهدلي وكان كمان دافشي هذا الكي ماشي لو لتش يدور دافي السنبا إلى هيري والقرآن كانوا ما هذا قول الشيطان ما نقول كرو حقال لآدين إن هو أي ما هو قرآن كان ما هان إلا ذكر وانو أي أصعد للعالمين الرأي ذيك أردن بالجواني يا قرآن كان أنك أردن بوانا وياي شيطان وحبو فسهادية لمن شاء منكم يوسوانا لمن أحدك شاء الدونا أو منكم إذن كمذا أن يستقيم إنه توصو أحد كستوقع عن صدا إنه حماها كرمه أو توصو أيوانا وياي لمن روح بوانا وياي شاء الدمعة أو منكم إذن كمذا أن يستقيم إنه توصو وما تشاءون قرآن ما قادن كرتان إلا أن يشاء الله إنه إلهي إذن تاجر مويان وإلهي دون مويان رب العالمين عرّ إذك دمان تيد الله الرب جاء أي تلادو إذن كجل علانتو إذن كجحرنتا إلهي بانا كوجو أذان أرين كيسة أو إلهي لا أنتي قرآن إذن صعنا يا مجرو والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم